waxaa ka maqan wax isla hadda qolka maarish gisha ama lagu istaaga nihi wa isku soo booqo ma soo booqanayo ma soo booqanayo meelaha inaa isku arno maahane bayn allah daanyeerka nin kici kara matiida ni caad iska dhig hadda waa rabtaa sida ragga ogahay intaasoo sanaba intaasoo bilood wax jira kalaan soo qabto xalle hebel uu tagi qof aan soo qabanaya la xawlo walaa quwata tuubadii markay istaagtay allah lagu bilaabo hebel uu hoosta maya adiga marka hore aadaysid boqolka qaar ma aragtay meela isku jiraa la aadaa ma fahmiga bini aadana tahay xariif oo social oo soo kala kiciyey oo geem waa waalan ku cayaaray daaqada ka buuxdo efta abu hamar hoosab geeyaa la xawlo wala aniga bilaawaji ma ihi daniyo dadka bilaawajiga bidaadaasadeadin shaksiga maaha waxaan sida ka dhigaay walaa adig shaksiga maaha baashaan cagaarka odagan bidaarta le baasha ku sawiranya mucjiso waa ku dhacday ma aragtay bismillah rag badan ay ku dhacdo qaylna arkay waxaa lagu sameeyey mujeed karaamadarada igu dhacday bismillah marka saaxiib faarahas dhanaa iskaaya faararkaas camal balaayo haddana oo telefoonad u furin hore iskaa dubaadoo daaqad inaad soo qabsata waxaa arkaalo kabla mid saaran dabaqad yar saara armaskiitiyo markuu kacaa lagu cabay xataa gastiga ma la soo qabanayo qof mar haduuba saaran yahay oo kaleeto wakti meesha asaga wuxu usoo qoran wakti kula qaato inaa deji sida qof kale soo saarta waa fiican maarinta meeshaan uji ma jiro ma fahanta qofkii haddaa kala tegeysin tobasaga weji kale wataa la kulmi wax kale waa ilaahay wax kale waa tiktok wax kale waa weji male marka faararka dhanaa ka carraya ma fahanta qabka caadi a gashaya qabka caadi aan jiro maanta dhan midaa wada qol soo fiqan ama kiisii waraasanaya arninkii mjayaasha loo galo ma aragteen laa xaalo maarisaa ku baashaashay ay taas horta wax weyn maaha laakiin dee wixii marka la buunbuuniyo wax weyn noqonaya ma fahanta dad iska kubaraaca jiro maris beat soo qabo ana qolka malihi guys ani wax ma soo qaban karin khasaadi kataa ogyahana fakra inuu sakadi waro ateeshigina qabatoro amar kuma tigisina khasloro ifan waxyaalo badan mooda markaan kacay waxyaalo badan baaqilkan dhagmoo dhan abar niyo lig jinaa noqotay maxaa kaloo barata marka intaa kacday kadib waxyaalo badan bartay aadubillah warbaasha saaniba ku lahayd ma fahanta kicitaanka faa'iido badanaa ku qabo danta ay ku jirta un dabacadada dhaqamooda barta ma fahanta wallaahi wiila waxa lagu dhahay mataqaana waa dhexdaasa lacagaha tiktok lasoo ceshado lacag usoo ceshta uu gift ku ciyaara ma fahanta wuxuu iska soo jaro ani lacagteedii la soo ceshtay dad badan wajiyadoodan waa kala bartay lagu kala wada golaa tiktok dad la isticmaalay bal waxa
بل واحد مصدقة كانت محوسة عشتها وكتغيانة وعشت والله وبنكي قلتها وسوء عشت العكتي سوء تاري وجيدي صح لها وابر طريق تيك توك العكتي دين وسوء عشتها انت تمام من كده هاي كلا ها والله هرت مدلان ديرو فيها انو ضدك وجيدة وبرت العكتي سوء عشت العكتي لكن العكتي لكن العكتي مركب احدي انو سوء عشت معاهين والله ضدك وجيدة انت عادي عادي عبرنا ضدك ها والله زائد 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 بسم الله ورابطك ورابطك ماشي انت وعد وشي للمرة يا ورابطك حنين انتي في وراها صدي لها انا سجيم بكا بيش الدوقي ولا لا ورابطك حنين يا Sorry, sister. انا اوهام بلير ومقطع ما بلير ما حيقوهم بلير سمركا يا حيقوهم بلير ويلكم تو نورث امريكا انا خدار وفانت اي سناب في مكا قرب محاب يدي وتلام بار واور بروغ وصار مكا كعو بكما يعني لا والله رن امرينا الهيك بقفك اسمع هذا تيك توك بس كان افريدسي استغفر الله بذكر الله مولانا الله ولا ضحوا يا انت يرت انت غير انت اللي ضوي كان بريك اوف مركز مركز دكت اوفيس كراسو ها ادي اد والله دتك ما يخانا ولا تجتمع حتى وحل حمل يا رمات فري اف تي اه هذه سنيس صغرى والجواد انت لصاحب كنا ما هلك انا اسكن مكان اصحاب كنا ما فهمت وحي على كلام مثل انا لو صلاه في جاز يا دي سناب كو ماشي كلي ودت كدان ان كلا شي كيستو فهمت بس اب انا ما انت ان انا رجلنا لا يبينا اسناب ما لو وصفكم مشروع بس سناب كا سناب كا في عن مصر سناب كا كل ها جاي جاي وقصلي كرا دشري إسلام ها اسكو بدي ها هالمر ليس وقصل بس جودة وركة السوق هاي جدين ما ما جودة ولا شيء واي جورا وتواي تاجيرة أنا هاي مفانتي وفا أدو تاجيرة واي تعلن تجيرة تعلا هاي مفانتي مركوا أسكرا باسا لها مرمرا تاني تسكرا لها مكاسنا حاواي هذا اللي سكتو بطورنا مفانتي مركوا يديك أخي ديقرنا وحوك كلا ألو بداي فيديو صديقة أنا يا لي غير مرنا ikoon ka saa ushidan laaf kuma kala gooyo meeshii ku dhawray shoo ku laabanaya irin ku bilaaba in wax erays kareeyo ma live kiyo sala qaar kod ay soo dhigaan bo live kiyo socdo oo aad aan ay soo dhigaaya arkay meeshii ku dhawray wala gaagaabina ere adi aatri oo kaftan u tiri ere qof kale yiri ala isku soo qabana la ay meeshan baadila ka dhacsan la isku garacmo adi waa yaab la haa wala wadka ma hada maray taye hado Come on.